السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عاوي حالة برقة نحوة برقة نحوة. إيران أي وحا أي إسرائيل كقرا علي إنك بضن بقول جنتال ولبو حاللي هي قوبة مهمة أي قرا علي أو أي كمتاي حارونت علم بارستا نوكليير كإسرائيل وربحين عجيبة يعني دكاقة هنا دينا عكالي أفاينك حوتين تأيا إساقنا ورياب لكسو ساري دقين تمانتا أي قرا علي إيران سي إسرائيل ولبو حاللي هي دقين تني واتي أقوب بنايت أقونا هالي سنايت اللو قلوفتا إسرائيل tan iyo dagaalada kasoo bariga dhexe qasa iyo midda ay hadda iyaga iyo xuutiinta u dhaxeysa iyo xisbullah ay Israa'il dhex gasho warbixin ayaa yana idinkaga haynaa ku soo dhawaada koob Somali media saaxiibada qiimiga lahow caaway xaaladu haddad markii hore maqli jirtay labadan habeen iyo usbuucan Israa'il waxa ay garaacday Lubnaan waxa ay garaacday Yemen waxa ay garaacday Suuriya waxa ay garaacday qasa iyo goobo kale hadda Israa'il ayaa dadkeedu waxa ay faraysaa in ay raasadaan goobo gabaad ah dadweynaha ku nool Tel Aviv iyo magaalooyin kale waxa la farayaa in ay raasadaan meelo god ah oo ay uga dhuntaan oo ay uga gabadaan sawaariiqda aan kala go' lahayn oo ay ku waday in muddo ah Iran hadaba sidee wax u dhaceen aanu ku bilowna markii ugu horeysay gantaaladaasi goobaha la sheegay inay Iran la beegsatay inkastoo Iran aysan war rasmi ah ka soo saarin haddana Israa'il waxa ay leedahay garaacista caawa boqolka gantaal iyo ka badan ee loo isticmaalay gantaalada gantada dheer ama goobaha fogfog wax ka garaacay loo yaqaan ballistic missiles waxa ay leedahay goobaha ay ku dhaceen waxa kamida goobaha muhiima tusaale xarunta cilmi baarista nuclearka warka ugu daran ee caawa soo baxay waxa la leeyahay inayba Iran garaacday goobtaas inkastoo qasaaraha dhabta ah ee xaaladda aan la sheegin haddana arintani ayaa waxa loo qaatay in ay tahay dagaalkii oo galay wajigii ugu dambeeyay ee Iran oo u aragtay inaysan jirin dagaalkan meel ay ugu hareeyso iyo hadalada digniinta iyo cabsigelinta iyo weerarka umuqda ee ay Israa'il ku qaaday Iran si kastaba ha noqotee boqolkan gantaal ilaa ay hadda qasaaraha dhabta ee ka dhashay tirakoob rasmi ah looma hayo laakiin waran hordhaca Israa'il waxa ay sheegtay inay ku dhaawacmeen laba qof taas ayaa waxa loo arkaa intaas oo gantaal oo lagu garaacay goobo muhiim ah iyo tirada dadka isma lahan baa la leeyahay qubarada marka arrimaha militarigu maxay iyaga ka yiraahdeen arintan laba nooc bay noqon karaysaa baa la leeyahay inay tahay weerar kaamila ama buuxo oo ay gashay Iran oo ay la gashay Israa'il taas waxa cadeyn waa bay leeyihiin kuwa ku dooday inuu yahay dagaalkan mid dhab ah ee u dhaxaya Israa'il iyo Iran waxa uu cadeynay baa leeyahay xarumaha ay beegsatay goobaha military iyo meelaha ay garaacday iyaba magaalooyinka sida Tel Aviv si lama filaan intaas oo gantaal inay mar qura ay ku tuurto dadka iyaga dhinaca kale ka eegaya ee arrimaha militariga macaawa ilaa iyo inta ay duqeyntu bilaabato sida yaab kale uga hadlaya u taxliilinaya u sharxaya waxa ay leeyihiin waxa suurtagal ah Iran wajigabaha ka qabsaday dilkii Xasan Nasrallah iyo maartay saaxiibadeed bariga dhexe ay ku lahayd qolada iyada ay abuuratay sida xuutiyiinta iyo kuwa kale iyo Suuriya oo la garaacay waxay ka doorbidi weysay ama ay hanan weysay oo markaa ay ku qasbanaatay inay jawaab siiso horey way u garaacday baa la yiri Iran Israa'il oo way u duqaysay mar saaso kale markii ma aragtay in la weeraraba dhowr gantaal bay tuurtaa baa la yiri laakiin sida warbixinta iyo warbaahinadu ay caawa ka faaloonayaan garaacistan way ka duwan tahay baa leeyahay nuucii ay Iran ku garaaci jirtay Israa'il waliba missile-ka isticmaashay waa ay ka duwan kuwa ay ku garaaci jirtay hore waxa ay warbaahinta iyo looga hadlayay in gantaalada Iran qayb ka mid ah lagu joojiyo Jordan oo aysan gudbin laakiin markan Jordan waa la iskaga tagay arinta Tel Aviv bay gudubtay iyo banaanka Tel Aviv tusaale ahaan xarunta cilmi baarista nuclearka waxa la sheegay inay ku taalo banaanka Tel Aviv ee gaar ahaan dhanka koonfureed and meesha loo yaqaano and Dimona xarunteeda magaceeda Dimona laha waxaynu ku taalaa baari goobta saxaraha Negafa oo ku taala koonfurta in maaragtay
إسرائيل بيكوت على سلمي ده هنا تل أبيب نوال جراعي أنت أصل لسكو لسكو داري مركب وحي موجين يسابع ليردقال كن يهاي دقال به مركب لبضع لنع كو آمسان إن ويهاي دقال كان متهرنعة أو أي إسرائيل إيران كو موجين يسوا إن الديار وتع إسرائيل ليس كم بقينين دقال كاملة إلجل يسوا وحي يو كدو ديان إن جنتالة استعمال إن تردو ده يصير هالمرة يقو جراعي إسرائيل لفتر كده أودت كده أمرتي إن الجلان جوا هرو لوجو دياري أو جدد ده guriya hoostooda ah oo marka muujinaysa khatarta inta uu la eegay iyo sida Israa'iil ay u aaminsan tahay kaliya inaysan ku ekaan doonin 100 gantaal qolada iyaga ku dooday marka inay waxaan ay tahay maareeyta Iran wajiga oo ay dadanayso oo marka laga yaabo Israa'iil iyo Mareykankan inay og yihiin oo ay xaaladu la socdaan oo ay dhowlo tus military tahay oo lagu qaboojinay shiicada iyo dadka maareeyay Iraniyinta iyo dhamaan muslimiinta Iran la safan oo marka aaminsan in Israa'iil ay wado dagaal baaxad weyn oo bariga dhexe ka dhaca ayay iyagana lagu aaminsanayaa baa la leeyahay si kastaba ha noqotee hadda xaaladda bariga dhexe ayaa tahay ayaa ah mid kacsan marka maxay Mareykanka yiraahdeen shakiga ugu weyn waxa uu dhashay markii ay dawladda Mareykanka saacado koor intaysan Iran duqeynta bilaabin cid u baahan dib bay warbaahinta ugu noqon karta Mareykanka waxay leeyihiin in Iran waa ay duqeyn doonta saacadaha soo socota Israa'iil marka waa weerar la sii filayay ma ahan weerar kadis ah oo hadda ma aragtay ku cusub waa weerar Israa'iil bay sii ogeyd in inkastoo systemkeeda difaaca uusan qabanin haddana Mareykanka waxay yiraahdeen waqti gaaban gudis iyadoo waqtiga hore ay dhahayn oo la dhigi karin 100% waxay hubeen haddana macluumaadka sirta intaas leeg inay ogaadaan isla maanta saacado gudahood inay garaacaan sida warbaahinta ay qorayso sidii aan dhacdaba la leeyahay waaye ina as markaan meesha uga gudubno saaxiibada qiimiga loo Israa'iil hadda ciidamadeeda waxa ay ku jiraan ka dhex dagaalamayaan qaybo kamida Lubnaan oo ay ciidamada dhulka gashay inkastoo aysan wada gelin oo yiraahdeen qaybo kamida Lubnaan ayaanu gelinna waxa loo yaqaan maartay qorsho dagaal oo waqti kooban ah oo raba howla iyo godad meesha ku yaala tuneelo ay ku sheegeen oo Hizbullah haysto inay ku soo saaraan Iran marka inkastoo Hizbullah ay ka dishay in Xasan Nasrullah iyo saraakiil muhiim ah haddana Xasan Nasrullah dilkiisa iyo saraakiishaas kama dhigna baa la leeyahay inay gabi ahaan burburiso oo ay meesha ka saartay Hizbullah Iran marka hadii dagaalkan uu yahay midka rasmi ah Israa'iil ay la gashay waxay u muuqanaysaa mid ka faa'iideysanayso koor intaana horteeda lagu burburinin Hizbullah ilaa Israa'iil hadii ay Iran suugto ilaa Israa'iil ay meesha ka saartay Hizbullah oo weli iyadana loo sii hanjabayo oo Netanyahu xalay intuu hadlay oo dadka Iraniyinta toos u la hadlay u leeyahay anaga waxaan u soconaa shacabka reer Iran maan waxaan rabnay inaan dhibaateeyno Iraniyinta maan laakiin waa nidaamkiina iyo rejimkiina iyaga marka idin go'doomiyay idin ciriiri iyaga marka isku horkeenaya baa la leeyahay shacabka iyo nidaamka Iraniyinta een xuutiinta ayaga marka aanu imaano qodobkaas oo qodobka noogu dambeeyay qaybtan inagoo barnaamijyadeen dambe ku faahfaahin doona xaaladda hadda meesha ay marayso iyo garaacista Iran Israa'iil ma ka jawaabi doonta qaybta u dambeysan iskula faahfaahin doona aanu imaano xuutiinta waxa hadlay afayeenkooda ama hoggaankooda Maxamed Cabdisalaan waxa uu hambaliyay Iran oo uu yiri waxa ay qaaday talaabo muhiim ah oo ay marka kula dagaalamayso ciidamada gumeystaha Israa'iil waxa ugu yaray oo marka iyagu dhibaateeyay dadka maartay deegaankooda iyo guud ahaan culays ku hayay buuri gacanka carbeed wuxuu hambalyo iyo maart geesinimo ku tilmaamay talaabada Iran ay caawa qaaday oo ay ku duqaysay qayba Israa'iil kamida Israa'iil marka waxa hadlay afayeenkeeda iyo dawladdeeda Daniel Hagari waxa uu sheegay in duqaynta ay Israa'iil caawa Iran ku garaacday Israa'iil caawa goobo deegaanadeeda kamida inaysan wax weyn oo dhibaato gaarsinin laakiin laga bixin doona jawaab ay Iran iloobi doonin oo marka taariikh ku noqon doonto si kastaba ha noqotee hadda caalamka indhaha ayaa u furan oo waxa la leeyahay dagaalkii bariga dhexe muddo laga digayay in Mareykanka iyo xulufadiisa Iran Israa'iil waxa looga digay dagaalkan ha ka dhigin dagaal aad Iran la gasho idinkii Iran aad dagaashaan Israa'iil la mid bay la leeyahay iyaduna ay ka dagaalamayso oo ah in hadii ay suugto Iran oo aysan dagaal la gelin inay suurtagal tahay inay Iran ku sameysato fursad hubka nuclearka taas oo keenaysa baa la leeyahay in Israa'iil ay markaa u aragto khatar kaga imaaday bariga dhexe
iyo meel iyada aad ugu dhow oo marka jiritaankeeda halis ku ah si kastaba ha noqotee in caalamka dagaalkan hadii Iran Israel u dhaxmaro waxa la leeyahay halis badan ayaa bariga dhexe iyo qaybo badan oo caalamka ku soo wajahan hore adduunka dhaqaalihiisa iyo amnigiisa waxa qalqal galiyay baa la yiri in Ukraine iyo Russia dagaalka u dhaxayo oo een maartay labada meelo adduunka qamadiga ugu weyn laga dhoofiyo waa Russia iyo Ukraine wadan badan oo caalamku saameeyay een hadda marka xitaa kala qaybsanaashii aragtida iyo fahamka caalamka la iska haystay wax weyn buu ka bedelay dagaalkaas waxa ku xigay dagaalka qaso oo shacab falastiiniinta muddo runtii sanad ku socdo een kumanaan kun in ku dhaw 100,000 oo caruur iyo dumar ee falastiina intooda ugu badan lagu dilay qaso ayadoo boqolaal kunna la dhaawacay in dad aad u fara badan la qaxiyay oo guryahoodii deegaanadoodii laga qaxiyay burbur weyn la gaarsiiyay Iran markay Israel dagaalkooda wuxuu noqon doonaa dagaal daba dheeraado dagaal waqti badan qaato dagaal runtii dad badan ay ku hobtaan dagaal dad badan qaxooti ka dhigo dagaal waxa la leeyahay caalamku u yeeli doono waji cusub bariga dhexe wuxuu yeelan doonaa muddo gaaban een sanadyo ku eg baa la leeyahay hadduusan ka yaraanba een waji cusub caalamka oo isbeddel baa dhacaya ama Israa'il baa ogolaan doonta nabad ama Israa'il baa gobolka noqon doonto Mareykanka cusub ee bariga dhexe sida Mareykanka caalamka oday uga yahay Iran baa waxay noqon Israa'il baa waxay noqon doonta odayga bariga dhexe siday doonta ka yeelato laakiin waxa la leeyahay dadka arimaha caalamka iyo siyaasadda waxa loo yaqaan in xiriirka caalamiga iyo siyaasadda iyo arimaha military yaqaan waxa ay leeyihiin Israa'il xilligan dagaalkan dan ugu ma jirto ayadoo ku soo daashay dagaalka ee qasa ay la gashay ee qaar ka mid ah madaxdeeda saraakiisheeda warar laga soo xigtay waxay sheegayaan dagaaladan socda inuu qatar gelin doono keenin doona burburka Israa'il inuu burbur weyn Israa'il inuu gaaro oo meesha Israa'il ay ku burburto ayaa cabsi badan ka muujiyeen si kastaba noqotay Israa'il iyadu waxay u aragtaa dagaalkan in ay tahay mid ay ku difaacanayso daneheeda iyo amnigeeda iyo maar shacabkeeda dooda ugu weyn marka Lubnaan ay kula gashay dagaalka Israa'il waxa uu ahaa waqooyiga Israa'il dad ay ku tilmaantay inay gaarayaan 60,000 oo ka qaxay duqeyntii Hezbollah darteed ay leedahay waa in dadkaas dib ay u soo noqdaan Iran iyo Israa'il maxaa ka dhaxay marka Israa'il Iran waa saaxiibka iyo cid maalgeliso oo saaxiib dhow la ah een Hezbollah Hassan Nasrallah dilkeeda Iran waxa ugu horeeyay oo aysan ka falcelin Ismaaciil Haniya oo gudaha dalkeeda lagu dilay oo inkastoo Israa'il aysan sheeganin dilka Ismaaciil Haniya sida Hassan Nasrallah ay u sheegatay farqiga meeshan buu dhaxay Hassan Nasrallah dilkeeda isla markii Israa'il way sheegatay oo waxay sheegeen iyaga dileen siday u dileen qaabkii hoos u qabteen wixii dhan way sheegeen inay soo afjareen een inkastoo markii ugu horeysay walkie-talkieski iyo Bejriski iyo weerarada ay ku qaadeen meeshaan Israa'il laakiin Hassan Nasrallah dilkiisa way ku faaneen siyaasiyiinta Israa'il gaar ahaan ra'iisul wasaaraha Netanyahu iyo ciidamada Israa'il way aad bay ugu faaneen waxay u arkeen guul ay gaareen inay tahay oo ay gaaraan sirdoonka Mossad ayaa iyaguna sidoo kale aad arinta ugu faanay oo loo arkay guul sirdoonka Israa'il gaaray inuu yahay si kastaba ha noqotee Israa'il markan macneedu waxa ay tahay waxay ku jirtaa dagaal een maaratay ay la galayso kooxo jooga Iraq, Syria, een Lubnaan sidoo kale Yemen waa dagaal baahsan iyo Iran oo ah dawlad weyn oo iyada markan dagaal toos ah kala dhaxeysa maxay marka iyadu galab ka sugeysa oo haysata Mareykanka waxaana muujinay maanta u dambeysay xogayaha difaaca dalka Mareykanka Lloyd Austin wuxuu u xaqiijiyay xogayaha difaaca Israa'il in ay garab buuxda siinayaan oo ay ka difaacayaan Iran iyo cid walba oo soo gasho macnaheedu waxa ay tahay waa dagaal u dhaxayo Israa'il iyo saaxiibadeed Iran iyo xulafadeeda oo dhinaca yay haysataa marka Iran haddii ay haysato Israa'il garabka Mareykanka waxaa marka jirto arrin muujinayso in ay Iran maalmahan labadan maalin aamusnayd oo wax un ay ku aamusnayd suurtagal ma tahay inay saaxiibka Ruushka ay ugu yaraan ka hesho hub muhiim u ah inay isku difaacdo ilaan iyadu way haysataa kooxo iyo dad u dagaalamo laakiin ma ka heli karta hubka iyo dhaqaalaha garabka ay haysato waxaa la leeyahay Ruushka wuxuu ciil ku qabaa
سيد يوكرين لو قرب استاجي وحن آدرو هذين يا بالليه دجالك إنه به عتا مرايكن قالوا ماشان مركا وحالليه سيد ضبان وحاكم بلا من كرو خطرنا لوجرة هدي دجال كان أي سنة تو يقعها كلا جوجينين مرايكن كدو دجال قالوا ناتو لنا ويجش على ليه روشكا دجال كان إنه قال وحكور استاجا مالهم بالليه استاجي لفترك سؤالسك يوكرين أيه هو أركا إن وحلوار ربت أي سنجرين سكست بها النقطة حالا دن هلستا ما أنت عالم كوجل جارهم برجع ده برنامج جد دم به أي نسكولا فلنقين دونا تن يكولنتي دم به وولكن مصطفى عليه وإذن الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.